xogayaha golaha wakiilada Soomaaliland Cabdirasaaq Saciid ayaan leh ayaa kulan warbaahineed ku qabtay aqalka golahaasi wuxuu ku shaaciyay magacyada xildhibaanada u tartamaya jagada gudoomiye kuxigeenka koobaad ee golahaasi kadib markii gudoomiye kuxigeenkii hore ee golaha wakiilada Soomaaliland Baashe Maxamed Faarax loo doortay inuu noqdo gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland xogayaha ayaa halkaasii ka yeeriyay tirada iyo magacyada musharaxiinta jagada gudoomiye kuxigeen ee golahaasi maanta shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay inaanu soo gudbino liisaska musharaxiinta gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada oo rasmi ah oo official ah oo xafiiska xogayaha guud soo gaaray. Liisaskaasi waxay yihiin oo u sharaxan jagadaas. Waxaa ugu horeeya mudane Maxamed Yaasiin Sheikh Cali Ayaanle, laba mudane Axmed Cabdi Kaahin, saddex maxamuud dunkaal guutaale, afar mudane saleebaan cawd cali bukhaari, shan mudane xasan muuse hufane, lix mudane cabdilaahi axmed yuusuf madar, toddoba mudane maxamed cumar jiir, sideed mudane jaamac mudane maxamuud jaamac warfaa, iyo number nine waa nambarka ugu cajiibsan ee cayaaryahanka mudane siciid cilmi rooble. Waxaa kaloo ina soo gudbiyey liiskaas oo noqonaya 12 xubnood 12 xildhibaan xildhibaan maxamuud axmed obsiye iyo xildhibaan maxamed baaruud shide. Marka tirada taftamaysa waxa weeyaan 12 xildhibaan jagada gudoomiye ku-xigeenka insha allahu inay berita hawshaas la galo ayaa laga yaabaa. Marka saxaafadda iyo shacabka Soomaaliland sidaasaan u rajaynaynaa xildhibaanka ku guuleystana waxaanu rajaynaynaa guul iyo wada shaqayn wanaagsan. Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, Star TV, Hargeysa.